حسن يوسف دعاري و حبنتي كوميشن كدورشوين كغران كأومة ترتي حسب يوسف أي يسكع سري حبن مدي كوميشن كدورشوين كغران كا كدي مركي مورن كأي خلاف كوميشن كأي حسب يدا أي حكومة أومة ترتي تقنع وحانا مسؤول كان او شاقة ان سببتا اوغو وينو حلقاتي اساقع اتلاي اي تهي ان دانتا غيران كتشموريه دا سومالي لان اوغا تناسلو ما داما خلافك ايا موران كسياسة اي كوميشن كدوروشوين كغران كو او نغضي مدلي باتاكو اا دوروشوين كدالكا حسن يوسف دعالي حبن كان بدا كوميشن كدوروشوين كغران كي سومالي لان انا احنا حبن تيو صومك عابي قدوميها حسبي قوعد مدانا فيصل علي ورابي وانا ادو قوم هاد نقيو كالسوني ديو كالسوني ديو يقو يقو مدح الكاسي خدبا نقو سفا شرعيا مري بشي نوفمبر لبيه تبن كيدي لبات 2020 وقلاه وكيلد عود اقلبية ديو عن سيحيين سدي ديو كنتن حبنوت إن كدي بوحة كتاب قرآن هذا اللي يقول داري نوفمبر شني اللي بعدين كذي اللي ب 2020 جي مدحوينها هرتيس رمضان موسى به عبدي لارتي دستور قاعد ما أنت أسوى عن إلهي يوم ما دخلت سمعنا هرتو ده وقول دار وقول دارتين عن تعد يعدل دو شقين دونه ما دخلت سمعنا هذا بوحة يحسب يدهم عارض وكل سنة دي كرر نقدين ابني كميشة كدورشين كقرن كا عن كميت كها وأنا يقعد عن صدني إن أنا واحد وضع شقينه ليالن taasina waxay caqabad ku noqotay wada shaqeynta komishanka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada taasoo sababtay in ay mugdi gasho dimuqraadiyadda Soomaaliland ee loo haweena iyadoo aanay jirin wax dambi ah oo aan galay iyo sharci la laga qaado xilka toona waxa arintaas soo dhaxgalay gudaha dhexdhexaadineed ama gudigaana ugu baxay gudiga kala dirista oo ahaa iyaguna dad isku soo xilqaamay waxaanay kalsooni buuxda ka haysteen dhamaan xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha وانا نقوم بحضنا قيار ريالي إن ستة ونكسن يوضل نماذا لها يعي وقدم قدين عقبتها سوى واتشاهي مران كاليرادي يحلو هليس تاريمها دورشوينكا وقامتها كسوى بحي قدية سوى حي هدبان نقدين هو أما كاقي يبقلي بلشدي وحي كتليين وحي كوبو كوتي كدوي كوميشن كان هالي ريو كي هوريا لبدا سنة لغم بران سنانا هالسوء ليو inkastoo aan anigu ka mid ahaa qoladii commission ka hor la shaqeynaysay muddo 3 sanoodood oo ahaa IT expert ka commission ka doorashooyinka qaranka waxay ahaayeen gudidaas really marka xaqiiqda laga hadlo gudi aad u wanaagsan oo xilkoodana si wanaagsan uga soo baxay doorasho ka dhacday Soomaaliland ay qabtaan waxay doorashadii ugu wanaagsanayd oo aan lahayn wax musuqmaasuqana ka markaas kacay ka mid baan ahaa hadaba marka aniga durufaha soo dhan ayaa aniga oo maskaxdeeda iimaankayga baqabo aan cidina igu qasbin go'aansaday maanta ay bisha February tahay 3 sanadka 2020 in aanan qayb ka noqon doonin dimuqraadiyadda Soomaaliland inay mugdi gasho waxaan go'aansaday marka arkay caqabadaha hor istaagay doorashooyinkii iyo habraaca dimuqraadiyadeed in aanan u fududeeyo dadkayga iyo dalkayga oo aanan ka qayb noqon halka horseeday doorashooyinka iyo nidaamka hor socod ee Soomaaliland ku soo nabadiyay caanaba baashay hadaba aniga oo tixgelinaya codsigii ka yimid xisbiyada qaranka ee ay nagaga codsadeen inaan xilka komishanka doorashooyinka qaranka ee doorashooyinka qaranka iska casilo ugana mahadnaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo sharciga dalka meel adag iska taagay ilaalintiisa iyadoo aanu jirin xeer uu ku kala diro komishanka doorashooyinka qaranka ayaa sidaa darteed ayaa waxaan go'aansaday in aan aniga oo Xasan Yuusuf Dacaale iska casilo xilka komishanka doorashooyinka qaranka aanu hayay Soomaaliland hadaba waxaan ka codsanayaa xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka ee aanu soo wada shaqeynaynay inay iyaguna u fududeeyaan ummadda reer Soomaaliland una dhigan nuglaadaan codsigii oo ay xilka iska casilaan maadaama aanay jirin cid ay doorasho u qabanayaan oo kalsooni ku qabta shaqadooda waa mahadsantihiin bismillaahi raxmaan raxiim mahadsanid mudane gudiga doorashooyinka ee dabcan hadda aad iska casishay wararka qaar waxay sheegayaan in cadaadis lagu saaray sidoo kalena arrinta dhaqaale ku bixiyeen deegaanka aad adigu ka soo jeedo si aad kursiga u banaysay arrinta maxaad ka leedahay arrintaas waa been ilaahay bay nalahay lacagna la iskuma ballan qaadin adigu qasabtayna ma jirto aniga iskay isaga casilay muddo reer Soomaaliland ayaan arkay inay u baahan tahay inay dimuqraadiyadeeda socoto inay doorasho helaan waxaa jira dad muddo 10 sanadood ah kuyuu ku jiray si ay u noqon lahaayeen xildhibaano oo ay uga qayb galaan doorashooyinka 10 sanadood bay sugeen waxay 10 sanadood sugeen wax weeye in doorasho xor iyo xalaal loo qabto si hadaba ay u helaan doorasho xor iyo xalaal
ayaan ugu baneeyay booska baad mahadsantihiin su'aalkayga ku raaciyo ay ma jiraan ma adiga uuma saaxiibada kale waa tashateen muxubna kale baa jiro dariiqaagan maraya maxaas ay istiraaheen markaas wareysateen wallahi de xubnaha meesha jooga nin waliba iskiisii maskaxdiisii maankiisaa qaba anigu laakiin damiirkaygu isiin waayey inaan sii joogo meel aan cid aan u garsoora jirin cid aan diiwaangelin u qabtaa jirin cid aan qaararsiinaa jirin marka waxaan dareemay in ay xaaraan tahay mushaharka aan ka qaadanayo meesha marka aanay dadkaan u garsoorayay raalliga ahayn markaan subaxii soo kaleen xafiiskii fadhiisto yaan u shaqaynayaa